Madaxweynaha Soomaaliya isla markaana muddo-xileedkiisa ku ekaa 8-dii bishii 2-aad ee sanadkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qarankaasi ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxa uu ugu hambalyeeyay maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda oo shalay ku beegnayd. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay mar walba dowladda dhexe uga go'an tahay dhowrista xuquuqda iyo xurriyadda saxaafadda iyadoo tallaabooyin muuqda loo qaaday dhankaasi, taasoo ay tusaale u tahay qiimeynta sanadlaha ah ee sanadka 2020-ka ay ka sameeyeen ururada u dooda warfidiyeenka oo xaqiijiyay in dalka Soomaaliya uu sameeyay horumar dhanka xurriyadda iyo xuquuqda saxaafadda ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door muhiim ah siisay horumarinta saxaafadda iyadoo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta lana meelmariyay shuruuc iyo xeer ilaaliye u gaar ah saxaafadda si loo hortago tacaddi iyo meel ka dhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta dalka. Anoo magacaydu ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda may 3-deeda saxaafad xorta ah in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan sanadkan nuu gaarsiiyo nabad duu ee bayraahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda inay ka wanaagsan tahay ama sida la macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore oo marmar ka dambeysaba la arkayo improvement, horumar la arkayo. Dhankooda madaxa warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa madaxweynaha la wadaagay inay lagama maarmaan tahay in dowladdu ay xaqiijiso xurriyadda iyo madaxbanaanida warbaahinta. Waxa ay sidoo kale soo gaarsiiyeen dhacdooyin iyo falal ay taabasho ka qabeen iyagoo codsaday in arrimahaasi ay wax laga qabto. Mudane Farmaajo ayaa xusay shaqada wanaagsan ee ay warbaahinta Soomaaliyeed u hayso. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga amaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaateen dowlad dhiska, wacyigelinta bulshada, la dagaalanka afkaarta, xaqjirka iyo taabogelinta dimuqraadiyadda.